madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay Aki Moon ayaa ka qayb galay kulan gaar ah oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya sida warbixinta uu nagu soo diray wariyaha Cabdirasaaq Bulqaas iyadoo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada New York ee dalka Mareykanka halkaasoo uu madaxweynaha uga qayb galay shir madaxeedka 68aad ee golaha loo dhanyahay ee qaramada midoobay ayaa waxaa halkaas lagu qabtay kulan gaar ah oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo sida baasha caalamku ay taageeradooda ugu muujinayaan dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan oo ay ka soo qayb galeen wufood ka kala socota qaramada midoobay midowga Yurub midowga Afrika urur goboleedka IGAD iyo deeq bixiyayaasha caalamka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xogeyaha guud ee qaramada midoobay Mr. Ban Ki-moon oo sheegay إن قرامدا مذوبي يباشا عالم كو أي سي ودي دونان لا شقين تدولد فدرال كأي سوماليا The United Nations and international partners will continue to work with you and the Somalian authorities as political dialogue continues. qaramada midoobay iyo dalalka kale ee ay wada shaqeyntu ka dhaxayso ee caalamka way sii wadi doonaan in ay kula shaqeeyaan iyadoo dawladda Soomaaliyana ay wada hadallada siyaasadda sii wado Soomaaliya wali waxa ay wajahaysaa caqabado amaan darro oo aad u xun taasina waa natiijada maanta isu keentay dalalka wada shaqeynta la leh Soomaaliya saaxiibada gobolka iyo taageerayaasha caalamiga ah haweeney iyadu dawladda Talyaaniga u matalaysay shirkan gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayay ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda shirkan arrimaha amaanka Soomaaliya badi ahaan diirada lagu saaray waxna ay tusaale ay u soo qaadatay weerarkii dhawaan ee suuqa laga dukaameysto ee Westgate ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qaaday kaasoo ay mas'uuliyadiisu ay sheegteen goosanka jihaadiyiinta ee Al-Shabaab Yes, the terrorist attack which is Nairobi last weekend and for which Al-Shabaab has claimed responsibility has reminded all of us Haa, weerarkii argagixiso ee ka dhacay Nairobi asbuuc dhamaadkii hore kaasoo Al-Shabaab ay sheegatay mas'uuliyadiisa waxa uu dhammaanteen ina xusuusinaya muhiimadda ay leedahay daminta colaadda Soomaaliya iyo waajibaadka ka saaran gobolka oo dhan taasina waa waxa halka aan u joogno Madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna geestiisa shirkan ka hadlay oo u mahadceliyay madaxda beesha caalamka ee taageerada la garab taagan dawladda uu madaxda ka yahay ee Soomaaliya To thank the United Nations, the African Union, the EU, and the IGAD, head of states, for their unwavering support to Somalia. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo qaramada midoobay, midowga Afrika, midowga Yurub, iyo IGAD madaxdooda. Taageerada hagar la'aaneed ee ay u fidiyeen Soomaaliya aad baan ula dhacsannahay caawinta iyo taageerada hiil iyo xooda ah ee ay na siiyeen dhinaca kale wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta ee dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamuud xasan suleymaan oo ka mid a wafdiga madaxweynaha ayaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta ay la kulmeen inta ay ku sugnaayeen dalka maraykanka dalka Mareykanka intaan joognay waxaan aragnay wafdiga madaxweynuhu arkay xafiisada ugu sareeya wadanka Mareykanka oo dhan qabilaad wanaagsan oo saaxiibtinimo baa ka muuqatay waa socday qabilaadaasi wuxuu ka dhacay badankeeda magaalada madaxda Washington halkaana madaxda qaar baan ku aragnay New York waxaa ku xigay furankii shirkii General Assembly-ga oo UN-ka isaguna waa socdaa laakiin waxaan uga faa'iidaysanay inaan aragno dawlado badan oo aan saaxiibannahay si bilateral ama halhala aan u aragno dawladahaas waxaa ka mid a dawladda Turkiga waxaa ka mid a dawladda Qatar waxaa ka mid a dawladda Denmark waxaa ka mid a dawladda Norway iyo kuwo kaloo badan waxaan maanta joognaa maalin saddexaad oo shirka laba maalmoodna waa hareen labada maalmoodna shirarkaasi oo kuwo lamid ah baan rajaynaynaa inaanu ka qayb galo haddii la yiraahdo عبد الرزاق بلقاس صومالي جنرال